وفتي وهجامين أيها فيين ككوميشن كدورشوين كقرن كسومالي لان سعيد علي موسى واي وهلين أيان حبنا كم إذا جودي ذا كوميشن كقرن كسومالي لان أيام ما أنت سو قاري مجال ذا عير جابي حرون تقبل كسناج أفيين كيو وفتي سن وحق البيت كمجال ذا عير جابو كسر دوي قدومية كوميشن كقبل كسناج يو قدومية كوميشن كاي دقم ذا عير جابو يصدو كلي قار كم إذا شغالا كوميشن كقرن كسومالي لان قبل كسناج ugu horeeyna gudoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Ahmed Cali Biixi oo waftiga halkaas ku soo dhaweeyay ayaa goobtaasi ka hadlay waxa la soo gaaray gudiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waati lagu yimid gobolka Sanaag waxa ay dirdir gelinayaan waa hawlihii diiwaangelinta ee aad baan ugu faraxsanahay inay noo yimaadeen ee Sanaagna aanu ku rajaynaynaa inay si fiican u soo dhaweeyaan afayeenka komishanka qaranka Soomaaliland Saciid Cali Muuse oo halkaasii warbaahinta kula hadlay ayaa sharaxay ujeedada safarka ay ku yimaadeen magaalada Ceer Gaabo waxaan nahay saddex komishanar iyo hawlwadeenadii komishanka qaarkood ku jiraan qolada shaqaalaha HR-ka iyo operation-ka hawsha aanu ugu socono gobolka uu nimi waxa weeye sidii aanu u diyaarin lahayn diwaan gelinta oo gobolkan ka bilaabo doonta hadii ay baydmo bisha July awalkeeda waxaanu si sameeyaynaa imika waxa weeye waa gobol rig waxaanu diyaarinaynaa habkii ay shaqadu hadhowto u hirgelin lahayd waxa laala wixii looga baxnaa oo dhan ayaanu imika diyaarinaynaa gobolka Sanaag sida ogtihiin waa gobolka ugu baaxadda weyn gobolada lix degmo ka kooban yahay hawshiisa ma yara waxaanu doonaynaa markaasi in ay noqoto hawshaasi mid si wanaagsan inuu ku fusha waana tan aanu hadda socdaalka iyagu aasaaska u ah waanu doonaynaa wax kasta gogol xaalkeedii iyo wixii looga baahnaa inaanu iminka aanu sii diyaarino ujeedada safarka iyaga ee gobolka Sanaag waanu muddo joogi doono shaqaala badan iyo tababarayaalna iyaguna ay naga dambeeyaan oo iman doonaan sidaa weeye waxaanu rajaynaynaa madaxda gobolka iyo odayaasha iyo komishanka gobolka iyo kuwa degmooyinka ba waan la kulmaynaa hawsaladii sheegay gobolka waa safeega ama indhentii ugu horreysay iyo diyaarintii aad baan ugu faraxsanahay runtii soo dhaweyntan qiimaha leh ay sameeyeen gobolku waxaanu joogi doonaa muddo fiican oo badan aad baynu kala dhargi doonaa waxa laalay wixii muhiim u ah inay diiwaangelin biraa meel goob laga qabtana diyaarinteedii imikun baa insha Allah ibn al-Karim la qaban doonaa intaasi kadibna waxa waftidan ka socday komishanka qaranka Soomaaliland loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo halkaas oo ay maalmo ku sugnaan doonaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishanka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo